xildhibaan cayaaray oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta ka hadlay heshiiska labada dowladeed ee Jabuuti iyo Eritrea, taasoo uu sheegay geeska ay ka jirto dabayl xawaarale oo dheeraynaysa, taasoo xildhibaanku ku tilmaamay madaxweynaha dalka Eritrea mid aan cidba la heshiin. Sheegeen inay aad u mahadinayeen heshiiska labada dowladooda, isagoo xildhibaanku sheegay in labada dowladood uu isku keenay isku taga Imaaraadka Carabta, isagoo kala dana gaara waa siduu hadalka u dhigay. Runtii dabayl xawaara orod badan ku socota ayaa geeska ka jirta. Maxay ahayd Ethiopia iyo Eritrea colbay ahaayeen dagaalkii badhama, waxaa iskaga dhintay ilaa 80,000 oo qof. Horta hadday ka heshiiyeen waa Ilaahay mahadii. Inkastoo aan qabo ninka Eritrea haysa isayaasa afwarq layda qoloba lama heshiiyo, waa iska khayaali. Imika waxaan ay sheegayaan baanan u haystaa cid awla heshiiyaa ma jirto. Yaman wuu weeraray, Jabuuti wuu weeraray, meel kastuu weerari jiray oo dhulka qabsaday. Marka Ilaahay maxay ahayd isbeddel khayr qaba horta geeska ha uga dhigo. Anuusa ma qabo intuu ninkaasi joogo inuu wax badan aw tarayo ninka Eritrea. Dabadeed waxaa meeshan keenay Eritrea iyo Ethiopia inay heshiiyaan waxay ahayd dowladda Imaaraadka ee inaguna aanu sacabatuno. Labadaa isagaa isku keenay Imaaraadku oo heshiiyay yidhi isagoo dana kale maxay ahaydey inuu dana Eritreana dekad ka helo, Somalilandna waa adka heshay buu isleeyahay. Wax aynkaasa ayaa ninkaabaa isku keenay, lacag fara badanna way siiyeen Imaaraadku. Maxay ahayd markii lacagtiisu abay Axmed. Marka waxa weeye Soomaaliya wiilba inuu u dhashay la moodayo, wiilkiina farmaaja la yidhi madaxweynihii. Baad Soomaaliduna way fududdahay, sacabka isla tunta, geeskao dhan baa sacabka isla tumay. Waxaa ugu badnaa dowladda Jabuuti oo aada u soo dhaweysay oo tidhi wallahi maanta unbuu nin dhashay oo Soomaalidii hagaajinaya, misaba waa mise waaba nin fududba ballanqaad badan ciidamadaana dejinaya xerad uu dhex seexday gembe kama qaban. Waa madaxweyneyaasha lama yidhaa waa beenaalayaale, laakiin waa nin agdhiga bahasha siduu ciyaaro wuu agdhigaa, waxna kama suurtoobaan. Waxaad moodaa laba qolo ugu necab yahay geeska Afrika waa Somaliland iyo Jabuuti farmaajo. Isagoo hadalkiisa wata xildhibaan Cali Aarey ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan dalka Soomaaliya oo uu sheegay inay islahaayeen ama ay filayeen inuu waab cusub u baryayo marka uu madaxweyne farmaajo uu qabsamo madaxtinimada dalkaasi, una sacabinayeen dowladaha Soomaaliya, balse arrinkaasi ay noqotay halbacaad lagu lisay. Waana kan isagoo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya. Waxaa markaa qurux badan Jabuuti iyo Soomaaliland inay isku soo dhowaadaan oo ooday abka dhow baa la yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti walaalihiisa waagi dhaweyd baa duufaantu ay dhaceen siduu ugu gurmaday inuu mar kasta garab taagnaado. Soomaaliland ayaa qurux badan. Ninka la yidhaa farmaajo waa ninka si aw jamciyaddii quruumaha ka dhaxaysa yahay yidhi cunaqabateyntii ayaan laga qaado maxay ahayday Eritrea. Isagu ma jamciyadda quruumaha ka dhaxaysa ka wax qaadayana maaha, ka soo rogayna maaha. Waa degdeg aan ku sheegay, waa nin degdega. Hadday siyaasaduna degdeg ku socoto midho badan ma dhasho, waa nin degdeg midhana. Waa inay la yaqaanin reer Muqdisho iyo Koonfurtu degdegiisa, oo maalinba meel ka fidkudiyo oo ka boodo. Waxaan ka dhursugaynay in badan in maalin uu ogaado madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti ninku inuu ninkii ahayn, inuu ogaado ninku inuu nin fudud yahay,
waxaan filaynay inuu ogaado inuu ninkaasi hiil walaalkii loo diray, hiil walaalka maxaa loogu diray ke eleteriya madaxweynaha eleteriya dadku soo tababaro si ay u celiyaan iyaa ciidamadan hiil walaal loo diray. وخضر اسماعيل محمد خضر رمبا يسود وكلاء عبد الرشيد فهي مقبهية على نجيب دعس نور فور تي في مجال هرقيسة.